waxaan sheekada weydiinayaa aabahay iyo nin ayaa shirkada lahaa anigana waan ka shaqeyn jiray marka maalin maalmaha kamida ayaa lacag shirkadii ka xaday muddo kadib waan toobiyay lacagta aan xaday tiradeedu ma xasuusan karo haddana ma gudi karo awoodna uma lihi waayo lacagtii haddii aan waagudaa idhaahdo awooddeeda ma amalihi waxaan ka baqayaa haddii aan sheegana mustaqbalkayga iyo sharafteyda in ay wax u dhinto caruurteydana ay saameyn ku yeelato oo la yidhaahdo tuugii baa idin dhala ee maxaan sameeyaa jazaakallahu khayr alxamdulilah baqdinta horta marka hore dembigii ilaahay baa dembi dhaaf weydiisan laakiin min shardi tooba dadki inay ku caafiyaan amad xaqoodii guddawaa ilaa waa xaq bini aadam waan ka baqayaa saa in la yidhaahdaay cudurdaar yaqiil maaha haddii lagu yidhaahdana dee waa waxaad samaysay oo waxaadan samayn laguma dhihin waxa adigu samaysay ama la igu sheegaana xaq bini aadam uma duujin kartid haddaad ka shaqayn karta inaan lagu dhihinna aabbaha waa tuug iyo tuuggii baa idin dhaalay inuusan ku dhihin bay u badan tahaye inta isaga u sheegto isagu ha kaaga raadiya cafis ninkii saaxiibka lahaa ama waxa kaasiya wixii kaga aadi lahaa isaga wixiisa kaa cafiyo waa dunnooliyood heli karto laba gooraba dadkii inaad u sheegto inay jiraan lacaga kugu dhumay cadadkoodana aadan garanaynin haddana aadan waxba haysanin si wanaagsan haddaad ugu sheegto dadka waxaa badan inay kaa iska cafiyaan baa badan dabcan hadday kuu qabsadaanna xaq bay u leeyihiin laba gooraba waxaad ku beri noqon kartaa in iyagii xaqa lahaa ama aada u guddo ama ay ku cafiyaan intaabaad ku beri noqon kartaa intaan garanayo billahi towfiiq assalaamu calaykum sheekh ilaahi